wararka ka imaanaya magaalada hargeysa waxa ay sheegayaan in xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka somalilan ay xireen ciidamada ammaanku xiritaankan ayaa yimid kadib markii xildhibaanku uu kasoo degay diyaarad uu la socday oo ka timid dalka isutaga imaaraadka carabta mustaqbal ayaa heshay xogo ku saabsan qaabka loo xiray xildhibaanka ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee jooga garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa oo inta badan qabta dadka halkaas ka dega ayaa xildhibaan abiib geeyey mid ka mid ah xafiisyadooda waxa ay ugu dambeyn u sheegeen inuu xiran yahay maxamed abiib ayaa ku dooday in loo caddeeyo sababta keentay in la xiro maadaama uu leeyahay xasaanad balse ciidamada ammaanka ayaa ka gaabsaday inay xog dhammaystiran la wadaagaan sida ay ku warmeen ilo kala duwan oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee cigaal magaalada hargeysa xildhibaankan oo lagu magacaabo maxamed abiib waxa uu ka mid yahay tiro mudanayaal ah oo lafdhungashay ku noqday مدحويني موسى بيح عبدي سيدو كلا وحا لو إنو دور في الفرعون كله هاي سياسة كدن دا كدنكا حكومة دا موسى قبل انترنت بلاس وآذيك اي معاميشو كيه اللي انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لباطن ميغا بايتس بير سيكن اي نلاسو عدان رسيف رأي أفر كون او كنال يبقو لال دقيقة ده او اه كو هاد البلاجة